waxaan leenahay DJ-ga adiga meesha ku rafaasanay naa wax qaadan u dagaalamayna dadka xaqooda u dagaalan soo dhigna soo dhaxgal mid waxaan u diraa MCS ka baqa MCS ka waxaan rabnaa arintan bending bill inay document gareeyaan baarlamaanka la keeno dadweynaha hata ay ka waxay ka maqayeen ayaka ay ka qaadaan oo ayaka ee dadweynaha aan dhaxdooda gelin jiirna uma soo socdo in pending bill kan aas wax ka qabta Nairobi ee wajerna laba meelood oo isbarbar dhigi kara ma 100 milyan iyo 8 milyan waa wax sayd wax isu dhaw ma sanadko hadda gaabanaagaas in dhaxs ku qabta waa ka clear green kara pending bill ka wadda sanadkan wax pending bill la amaanta aan clear greenina wax kale oo sanadkan qabanayna ma laha wax pending bill aan clear greenina dadda gaabanaag waa sahlan tahay marka waxaan rabnaa gaabanaag inaas godka ka soo baxa oo maarta xaq reewo jar asbanaanka soo dhiga waxa kale oo jirta markii budget la marina budgetki 2022-2023 usoo sidiisa ah asuu maad gaafanaaga usugoo sidiisa oo shil laga daaran lacag fara badan oo 2 bilyan ah oo countiga horan oo ka noqotayna waa jirta lacagtaas waa hadii la xisaabaa 13 bilyan marka ana sababta as gaafanaaga as u leeyahay ana bending bill ma bixin kara ma baaqan waxyaalaha la yaab kala waxa kamid ah hadda daadada ayaa dhacay roob weyn ayaa ka dhacay daadada waxa la dhahay 500 million ayaa loo qoontay 300 million waa la isticmaalay reewajeerna wax cad oo arkeenna ma lah ana meel lagu isticmaalo ma qad marka lacagtan duurka cidlada ah oo maarta la xada ma rabnay neexo banaanka soo dhax lacagta dadka bixi xaq dadka dadweynaha bixi anaka waxaan u doodayna waxa dadweynaha moogay anaka contractana maratanayna contractana manihin assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh geysani gaafanaagii wajeer warkiisa gaafanaagii wajeer warkiisa ayaan dhageysanay waxaan noo soo baxday in gaafanaaga aad u soconin in as pending bill as shilling ka bixiyay in as u soconin ayaa noo soo baxday cabashadana reer wajeer aas ku soo saaray saddex qof maalintii gaafanaaga aas kambaynka ku jiray waxaa sheegay in bending bill-ka aas 100 biri ku bixina oo maaragtay rajada reer wajeer oo hoos u dhacday aas soo celinaya aas noo sheegay tii iideed wax ka bedelanna shalay waa ku hadlay waxay ahayd bending bill aan bixina hadda bending bill hal shilina oo bending bill ku kordhini ma ayaa isku soo saaray waxaan rabnaa in dowladda countiga ay banaanka imaado in ay bending bill bixini iyo in kale shal gaafanaaga warkiis waa fahmi wayne inaas calacala in aas hanjaba warkiis waaba ku wareerniba waxaan rabnaa marka in dowladdan ay wax fara badan inay ka qaldan yihiin inaan reer wajeer u sheegno waxaa ka mid ah shanta horoos gaafanaaga kursi ku jiray imaa wasiir u ahaay oo finance u joogay ninka asaga hayay waxaa ahay nin ay reer wajeer ku tirsan yihiin markaas arkay habka ay wax u socdaan waa iscasilay waxaa jira jibsi